ku cusubtahay youtube channelkeena fadlan taabo gambaleelka taabo meesha ay ku qortaa subscribe ee gududan ka bacdi taabo gambaleelka ku soo baxaya geeska commenti like share wabillahi tawfiiq koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa kuhanaye ha ka suumin dhegayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan safarkii danaha soomaaliyeed u saan qaadayo samakuwaara Sono gadwana aksan Samakuwara Sono gadwana aksan Uraaday umarba safarin kiga haday Mahad madaxweena hor u raacwisin Italiane presidentiye Somali Ariyama madaxweena na Italiana Excuse me Bilfagore Kalaman Vieni qua sentimi u bene non lo abbiamo En canale berberato e bereste deu butale Dalla cente a devano lavorare qua E se non quale non Kufrista Uraad haya Safar kiddana Somaliye duadin kele madan gaar ah loo safray mase danguud wardan gaar ah looma aado meel 13 saacadood diyaarad loo sii saaranayo una danguud aan safar yarana ari dangaar oo beeton aan gashood iyo ku gorod doogna waxaan maqli jiray si hagoogane soo hagoogane harum maran side hawl kama harin habaarna u dheer marka aanu maalin kasta safar baxay waan maqlaaye wax la keeno soo biiri wali ma maqlo mana arag war maratida dhaanshay oo cid agteeda ku buubay ba meesha degel jir looma baahne baraadarkii qurbujiga taariikh war safarka madaxweynihii dambe Italiya ku aaday noogu kaadisan safarka madaxweynihii hore uu Kismaayo ku aaday makan bankii ba bilaawday wuxuu sa jawhar iyo waadi waay Hirshabeelle iyo waadi waay iyo Galmudug wuxuu Kismaayo uga bilaabay Dr. Nuur oo safarka Xasan Sheekh Kismaayo ku aaday inta iska deesid safarkii ka horeeyo saaxiibka Cali Geed Reisul Wasaare hore ku aaday war naga si adu war Cabdiraxmaan Amsuur madaxweynaha mucaaradlan sidii dibid ugu soo wareeray madaxweyni hore caasiq siyaasada kala rabaa inuu maamul goboleedada ugu wareer war may dheega jiray laanshan hala dabradaw shuungay geedo on vafi sardan boyto sheegay waleri langi madaxweyni nin haay hadda ka hor hadlay mu'arad dhawaafo hoba nagadi sardan boyto sheego ilaahay noo hajab war bayda waa tagayay hadaad mu'arad saas u rata iska aamusa saa ugu soo gaaray bida bayda ma muxuu ka doonayaa niman lafta garay wataa qabsaday war galmudug waxa ka soo yeeray cabaad darawaladeena aad ubatan bayraadin marka hal darawal meesha ma lagu simi way adigu ma islaadahay galmudug ba hal darawal wadi kara urin xoolo daweyn xaasid noogu tilmaantay xaqiiq ma aha warkaagu yee dagaalka dhagax yaala meesha leeyda ka socda shabaab iyo shacab ka dhaxmaraya ciidan maamulo ka dirinaya ma jira meesha galmudug sa sheeganeysa ma dadka shacabka ay dhigooda shirka kula tahay qorshada toornuur ka dambeeyay ayaan u fahmay arrinkaas reer miiga dagaalada haya aasha laga duugay maamulkaani soo digi waxaanay ku diganaaya iyo nimanka aan daadashii xilal ku doodaaya markii aan daymooday qalbiga la damqinaya war intaas inaad qoraal ka soo dhigtid haa farta ka saar war war ma haysiin ee Puntland waxay tiri waxaan u diyaar galoobaynaa doorashadii bachaad magaalada lagu arkay la yiraahdeen ciidankana waa in magaalooyinka ka baxaanay tiri garawana waxaa tagaya la yiri nin la yiraahdo jabiye jabiye ilaahu hana jibine jabiye musharaxeen badan waa jabinaya laakiin sabajaajiyadu ma nabad iyo nolol bay noqdeen horta garow waa abi axmed wakiil ma u jooga war abi axmed mar hor u mamnuucay wakiil maamul goboleed war war ma haytana meel mar dhow doorashada ka dhigaysa koonfur galbeedu jabiye jabiye antiga la tin jabiye meel malka gorada lafta gareen abu mansuur huseene iyo kamer zoom la isla hor fidiyan war mansuur aha cali oo eedin maxaa u tagtay dastuurka maneen ka goran war waxaan maqli jiray soomaali hadda amaan ka rabto dhimo dhiman maayo nolosheeda ugu caaya war muraal lagaaba lahayn isugu hortaadiga sababtu waa tahay waxa jigjiga ka socda bandhig la yiri waxa lagu xusaya Seendaan Cabdullaahi Xasan taaladiisana waati hore looga taaga meelo badan waad ogeydeen hadda waxaan la yaabana 100 sano ka hor shabaabkii dadka leenaya hadii la xusayo soo intii waa hadda jooga la xuso la karaameeyo maahan marka ugu horeysa godane burca lagu xuso oo ragga nool madax laga dhigo sheekadu hadda inuu caa tahay
رغبة ورقيدة أنك لو نودو سمرهب يحوز كهذا العيرو والمرة دايسان ستا سيارة الشباب هل مرة سلب الأوسط أرو يا باب الذي يكون انت محاد في حسيسي حسن تار أو يساب النولي حد محسدينو ورمي الله الله ما حسين لقاء مصر مركون انتال لحسي يا بعد دماش السوق ورابو انقارية وحجيري فرطة الدماء أفما هي إمي كل نولي إفكان كاقا باهناي وحيرو أقونسية وروحان كن نرانونا إأمان أنو النول أيضنا أفما هي دماشا أقونسلي ورور بميدنك هاي مانت إيدنك هوق دالك سوماليا إسرقانك شقيناي ورور ميسيني دونالد ترامب وحويري وحاليك يعني عود لقد دبي مركي لديلا يوريه جمال خشوخجي واندك يسنوا يا يويري لكن وربحين يا ليقسي سببتوه دل بهال نماه أيوها مركي نميه وحان ليابي سعودي ما دونالد ترامب أياكين حريص بدنا تعدى أنها يستين انت رام كروي دب محو وطرية ورنية ملجوك ليست الرجولة بصوت عالية ورناجاريا من قدو يدك معه وحو يري سداسة مشار مقادا ووصا نباهنين مركي اللو يدينا وحو يري قري والله هاي او انتان قدو ينغن عيان دستي بيلك عروتا واسكهلا سدا درت العيان اسكهلا فإن المشار قاطو ورقدو ميها جامعة دو مدو وحو يري لعنت اللوقون ديوان ويرتاي صدح كل يدودنا الدقالة الآن وحيرنتاي العقوة نقول يرتاي ما هنا ونقول بضانتاي واحدة هيا وين لوين ورنما يوشاك هذا عليك عافية كل ديرية وصير كياتي عشينا هتقي لقي سور لكل مي قريبو قيير او ودوين ير ير دح مران او بير ير كدح يالله وعير قريبا يالي انا عليه بوير حقيقة اللي ستي بوير وعير ودرع هاي ويقا مشروع عيدي بان فلييي بقول كيبا طبان ايقا سوهرتان قريبا كدس soo laabtay wasiirkii sheena iska soo safray kiin yimid ligiisii buu la kulmay wasiirkii isaga guriga uu geeyay weyn oo qasri ah oo beer weyn ku taalo oo dhiraysan oo qurux badan oo jeed waa weyn oo dhaxmaraan oo tubooyin biyaha iska socdaan wuxuu guriga aan yahay aniga leh buu yiri xagee ka dhisatay buu yiri meel hawda buu gacanta u taayay wada halka loogu tala galay qarashkii loo qorsheeyay 100% ku dhistay buu yiri warkan hore faylahay koode laakin kan dambo boqolkiiba boqol hal haba ma ka tabnay walaajay dhan guri ku weeldadii ma aha warnamay oo xamar nabad ayaa ka dhacday tartanka feerka ayaa lagu qabtay 40 sano kadib lix wiil ayaa isfeeray qadiisa maxamed diirina waa ka qodbaysay waa markii ugu horeysay ee tartanka feerka muqdisho lagu qabtay ayay tiri qadiisa waxayna tiri farmaajiya qeyrka kor miya qof qof feeri kari mar hadii feer la bilaabay oo dhalinyaro soomaaliyeed isfeerayso qol sagaariye iyo qaniinyaro waa ku xigtaa isdiyaarsh yaar tartankaas qadiijo qorshankaasa ka wadatay waa astaan nabadeed yaa allah ugaarteeni hadda ino soo noqonaysaa shabaqayna diyaar aan ku dhigi kara sagaaradii xabada ka carartini waa la helaa baciidkiina waa imaana geesiisa isku laalaabna allah nabad waa tuman macad karno soo tagaysa war sagaarada qadar loo dhaafay arki may sidee nagala tag buuqa oo macda diidiga tu kuma kaadiyan hayna arro sidee askar military oo na ka carareysa ama koox taraafiga oo jiid ka direraysa ama madax isaysa soo haddana xaafad wada joogta miyaan gabaygu waa badan yahay idinku dheereey aroo karnaa dhaba dil wariya dil wariya dil ila iska dhaafay wariya dil wariya